kalfadhigii labaad kulankiisii shanaad ee xildhibaanada baarlamaanka jamhuuriyadda Soomaaliya oo ay maanta ku yeesheen xarunta sida ku meel gaarka ah ay ugu shiraan ee fidla hargeysa ayaa ajendihiisu waxa uu ahaa si wadida dooda ku saabsan xeroosaadka golaha shacabka hase yeeshee ka hor inta aan la gudagelin dooda xeroosaadka ayaa xubno xildhibaana oo ka tirsan baarlamaanka u gudbiyay guddoomiyaha mooshin ku saabsan in baarlamaanka la horkeeno wasiirka amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya wasiirka Gaashaandhiga taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale taliyaha hay'adda nabad sugidda taas oo ku aadan in su'aalo lagu weydiiyo xaaladda ammaan ee dalka iyo sidoo kale dhibaatooyinkii soo noqnoqday ee ka dhacay caasimadda Muqdisho oo qaybtooda ay sheegteen ururka Al-Shabaab gudigu wuxuu ka digayaa isbaarooyin lagu dhibaatay shacabka Soomaaliyeed oo hor leh in ay eryada laga sameeyo gudigu ku baaqayaa in wasaaradda amniga iyo wasaaradda Gaashaandhigu la yimaadaan qorshe amni oo dhammaystiran intaa haddaan kaga gudubno dagaalka khawaarijta xildhibaanadu waxay xoogga saareen xasaanadda xildhibaanada gudigu wuxuu soo jeedinayaa guddoomiyaha golaha shacabka in dhammaan madaxda laamaha amniga wasiirka amniga iyo wasiirka Gaashaandhiga sida ugu dhaqsaha badan isku maalin la horkeeno golaha shacabka si xildhibaanadu uga gutaan waajibaadkooda dastuuriga waxaana uga weydiiyeen amniga guud ee waddanka amniga caasimadda iyo xasaanadda xildhibaanada hase yeeshee intaa kadib soo jeedinta guddiga waxaa ka hor yimid qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka soo jeedinta guddigaas iyadoo dhinaca kale ay taageereen qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanu yaa la degdegin baryahan xaalkiina ma fiicno waxaalkiina ma fiicno baarlamaano madaxda ha loo yeero guddiga ha u yeero ha la sheekaysto qoladana difaacooda ha u yeertaan annigana arrimaha gudaha iyo abaan u yeeran degdegin guddoomiye adiga waa kuu sheegan meesha waa dad badan cusubaa joogaa dad badan cusubaa jooga haddii aragtidii guddoonka guddiga amniga la qaadanayana adiga go'aan ka gaar doodaas aad qofna u sii deynayso xubnaha qaar aad u sii deynayso nagada waxa kaloon leeyahay guddigan amniga guddoomiyahoogii hadduuba diida in riboorka halkan loo soo gudbiyo guddi lagu kalsoonaan kara maaha waa in dib loo eegsa waxaan rabaa sida hadda ay wax ku socdaan si sax ana uma arko xilligii hay-adaha ammaanka lala xisaabtama lama gaarin xilligii la sixilaa la joogaa xilligii la toosilaa la joogaa sharciga islaamkuna wuxuu qabaa qofku markuu toosinayo inuu xitaa fagaaro kugu saxa lama rabo waxaan rabaa si hoose inuu kugu sheego ugu dambeyn guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa guddiga dib ugu celiyay soo jeedintooda islamarkaana uu tilmaamay guddoomiyaha golaha shacabka in guddiga dhexdooda kala aragti duwanaansho uu jiro taa beddelkeedana looga baahan yahay in dib ay iyagu u shiraan go'aan rasmina ay la yimaadaan fadhiyada golaha shacabka waxay noo muuqataa isla guddigii dhexdiis in maaragtay dadka qaar ay rabaan inaad aragtaan maaragtay guddigii weli waa idinku harsin wasiiradii kulantaantale idinku harsan tahay dadka qaarna soo jeedinaan qaarna waxay leedihiin maaragtay intaa looga yeero marka anagoo talada idinka diidin soo jeedintiini waa ogolnahay guddigii inaad kala hadashiin waa laga qurxoon yahay marka anigu waxaan qabaa hal mar isku noqoda taladan maaragtay wasiiradii idinka ku falnaada oo la jira oo barnaamij meel ka soo saara ama isku soo raaca anagu golahan u soo gudbinay golaha looga yeer laakiin idinkii dhexdiina maxatay marka noo timaadeena labaad ku kala hadaysiin marka taas anigu waxaan qabaa inoo yaahay hoosadkan galno labadii guddina waxaan idinka codsanaynaa isku laabta taladna maystirnoo keenaa tii aad soo jeedisana qaadanayna anugu wixii intaa ka dambeeyay xildhibaanada golaha shacabka ayaa u gudagalay dooda ku saabsan xeroosaadka golaha shacabka iyadoo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ay soo jeediyeen in dhammaan xeroosaadka dib u aqrin lagu sameeyo maadaama qaybo badan oo ka tirsan xeroosaadkaasi qaladaad uu ka jiro iyadoo dhinaca kale guddoomiyaha guddiga xeroosaadka golaha shacabka cabdisamed macalin maxamuud uu soo jeediyey in xildhibaanada ay doodooda ku ekeeyaan 21 qodob oo ka mid a nuqullada xeroosaadka ee wax ka beddelka lagu sameeyey taa beddelkeedana loo baahan yahay in xildhibaanadu ay si deg dega u meelmariyaan xeroosaadka maadaama howlo culus ay hor yaalaan golaha shacabka ee baarlamaanka cabduqaadir maxamed c b a t v muqdisho